بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ددك رير بنادر كنا العاصمة الجمهورية دمان وحان إذن الله يهي مانتا وحاد موجسين تاريخ عصب وعباهن إن ددك الصوماليات الجمهورية دا كنول أما دبدا دا كنول إن فهمان ددك مقدشو ماشي أي تاغيهين وحل يرادو كفاية أما إناف إز إناف أي تاغيهين سيدة رجل وزارة كوحيينكو هادو الشيغي ويكدالين تحسوق يدل إيا محانكو يرادا يقاب در أوردن مركا وحي جوغان إنا يرادان بس ونغفران تا إنتا سر رالي هذا نمان رالي أهانا يماها لكن سومالي دقار وحيكم ماذا وان وين إلا لقورعو إنده سعر كماركان نمان كان شبابا إلا آت اسكد عيدو إنا ددتا يكوما هايستان بدا عيرو أيقو أي ليهين إنا تهي أيكو هايستان بدا عيرو أيقو ليهين إنا تهي أيكو هايستان مركا ددك ايا سو غار ميل يرا وحان ربا ودد اد كو تاغنتيين يي دادالك اد موجسن انت با وا دادال صحه كو تاغناد ودداس نيمكاسي ان لا اسك دخيو او نضافه لا يرا موغيه واخ كلا ملا مغالده مقدسه مخا او غارا ماركا او اي كغه دوونتا دلكينتي سكره وحي كغه دوونتا دلكينتي سكره ميل باديه دور ميل جق او لا غلو ميل هولل او لو دونتو tuulooyin fogfog oo la aada waxba ay leedahay magaalada muqdisho waa magaaladaas 3 milyan ee jarjarka ay ku nool yihiin oo daris wada ah oo 10 mitir iyo 2 mitir iyo 5 mitir iyo darbi is saaran ay dadku ku nool yihiin oo leh maqaayado hoteelo maxaan ku raayay suuqyo waaweyn oo ay dadku isugu yimaadaan baadiye nin joogaayay habad soo wiifta ku dhacayso ama nin la soo qabtay oo maqof la soo qabtay si toos loo dilo laakin muqdisho dadka hal hal uma lay karno inta madax uga dhufo kaas madaxa ka jibi xagga mid kale ku dil war dadkii waa ka waa soo taageysa yeelna waa anfici weyday waa ku qanci waayeen waa niman ileen dhiiggii dadka ee daadanayay ku bahaloobay waaye waa bahalo dhiiggii dadka ee daadanaya markasoo ay dhiig badan daadiyaan ayay farxad iyo guul ayay la tahay sidaas daraadeed waa inay baabuur waaweyn inta soo rakibaan ay dadka boqol boqol iyo boqolaal u laayaan waaye markaasay farxad iyo maxaan ku yiraahdaa murtadiinan xagga ka dhacnay iyo intaan ka dhacnay yaa ay leeyihiin dad abka ab iyo isir ahaanba muslimiin ahaa oo diinta islaamka markii ay timiday intii cusbeedo caalamka meelo badan oo kamidaba aanay gaarin soo gaartay oo qaatay oo aan seef lagu islaamin iyo xoog iyo qasab waaya dadkan marka nimankaasi waad aragteen dadka Muqdisho waad aragteen waana joogteen dib u fiiriya mar walba dadka meesha ugu xanuunka badan oo ay ka murugoodaan oo ay ka walwalaan oo maxaan ku raadayay tiiraanyadooda iyo xanuunkeedu ay muddo dheer ay dadka haynayso waa meesha ay mar walba ay ka weeraraan oo ay ka dilaan oo ay ka abaaraan hooyooyinka xaggee u xanuun badan ilmaha iskuulka aadan laay maxaan ku raadayay caruurta maxaa u xanuun badan hooyadii saaka suuqa aaday ama maxuu ahaay tabakaayada meel hebel ku gadanaysay ama dukaanka bakhaarka meel hebel ku leeyahay dil yacni dadka qoro walba meesha wadaadada intay ugu xanuun badan halka dhibka badsaas ka soo baxaya eena fahamsan aan dilno madaxda iyo dowladda kale waxaanu badan kii soo socdo oo dowladda horboodayo oo waxayna dadka kale ugu xun kii awaamirtooda diida waa dadka meeshaas ay ka abaaran markaasay birina inta ku faanaan weliba ayagoo faraxsan ayay waxay yiraahdaan saasay ahayd iyo saasay ahayd nimankii hooyooyinkii iyo aabbayaashii iyo dhallinyaradii ciyaal iskuulka ah ee marayay wasaaradda tacliinta iyo soobo hortiisa marayay maalintii hadda ugu dambeysay
هالكا قرحة أقول جيسته ما نسي دبنا يري ماش ألمانيا ذا الوفا فيني ألمانيا ذا اللي جش قيني وارسلان تهيل بكماش كوجد يسمع ألمانيا ذا كش قيسه وذات كجارق عنك الريحة يي ماسك يقدار تجد يي مع ألمانيا ذا وكش قيها هالكا بس كسارنا مسافر كأه ماش بس كيس استاجي أما مرة يبقى السعودي مع ألمانيا ذا وكش قيها هالكا ماش مساجد دارو دارينا كصوب بحي أنت كسر دكذي ماش عم بس كرائس لها دتك هل هل إري أودلان كم قنعان ما فرحسه بقولالي كمانان إري أودلان يا ربان وأنا أسود دلان قرحي يدي أقوه الرئي مقالدان كدعا شامو الله ونحرست بروفيسور ردي دقاتيرتي دتك محنكرة إن بيرجرت كها هوتيل كشامو لقوة يا رئي لقوة دلي علماء هاي علماء عالمين أه oo lagu yaqaan in culimada iyo diinta lagu yaqaan meesha ku dilay bal eeg 14kii February wixii ka 14kii October wixii ka dhacay meeshaas isla meesha mar labaad hadda 29kii bisha October ay ku waxeeyeen wixii ka dhacay yaa markala hadana ay u celiyeen meeqo 600 qof oo lagu qiyaas dad lagu qiyaasay oo aan la garanaynin sababta ay ku muteysteen ayaa meesha ku dhimatay waxaan leeyahay dadka reer banaadir caasimada muqdisho dadka ku noolow khawaarijta marada ka urgufta iska bixiya adiga ku dhaca guntigiina ay ku jiraan khawaarijta guriyiina ay joogaan darisay idin la yihiin guriyaha adiga leedihiin aad ka ijaarataan baabuurta ay leeyihiin ayaa agaarkiina marta xaafadiina ag joogta waxaan rabaa maanta inaan ku ballanno khawaarijta inaan iska bixinno oo aan waa dhilqa noogu jira marada ah marada aan ka urgufanno aan iska bixinno intaas misla qaadanay maanta wixii ka dambeeyo waa dadaal waxaad arki doontaan meena jidka la dhigay meel dad lagu gaaday waxaas dadka waxaan u sheegaa magaalada muqdisho joogta qaraxyada magaalada muqdisho ka dhaca 10 jibaarkooda la fashiliyay oo la celiyay oo ciidamada amniga ay fashiliyeen oo ay celiyeen hal halkii baxsaday il ma dhowrta la yiri waay waxaad arkaysaan ayagana maalinba maalinta ka dambeysa way sii yaraan doonaan laakiin waad arki doontaan barar kale oo soo socdana waa noolnahay waa joognahay ka wadaane maxaa waaye ma aha tabar iyo awood iyo taageysasha ma aha soo ma xoogaysan soo mana xoogaysan karaan ciidamada qalabka sida iyo shacabkoo iskaashanayo kama soo adkaa karaan kamana soo badbaadi karaan waxaan marar badan meelo badan ka sheegay kalluunka ama malayga haddii meesha uu ku jiray ku dhex dabaalanayo biyuhu ay ka dhammaadaan miyuu sii noolaan karaa shabaab waa malaay ama kalluun biyihii ka dhammaadeen oo biyihii ka gureen kalluun biyaha ay ku dhex dabaashaan ay ku dhex dhuuntaan shacabka soomaaliyeed uu ahaa shacabkii soomaaliyeedna waa diiday biyihii sidaas ayay kalluunkaasi uga gureen kalluun biyo ka gureen dhimashaa uu leeyahay shabaabna waa dhintay ogaada maasantiin kalluunkaas biyaha ka gurayaanu idin guulguulin waa ka adkaateen waa iska dhiciseen waad fahamteen bas waa dabayaaqadiisii inta daba dhiman aan israacinno waxaan rabaayo kale oon dadka magaalada muqdisho si gaar ah ugu adkaynaya dad daris wanaagga iyo soo dhaweynta iyo maxaan ku raa qiimeynta walaalka ku fiican waaye guud ahaan dadka soomaaliyeed gaar ahaan dadka gobolka banaadir degan waxaan rabaa marka wanaaggaasi ma marka qaarkood yaanu ka faa'iidaysanin cadowgaas nacaskaa oo hadda aan sheegin ninka aadan aqoonin inaad tiraa adigu yaad ahayd ama aad haddaadan dhihin xataa aad soo sheegto aad tiraahdo
ورمان قرنينا ماشان جوغا أولا ويديو ليرا واسده أدقا محادة هيد انتهت نقصو بوقتي لو ويديو وحكو جبان مجران درس حمين ماهن درس حمين ماهن محال ليرا قروا مقعاس محال ليرا قروا ننكا أما قبدا أما قفكا أن لقرنين قرواغو واسهن كي شبابك قرواغو وامدك بري اسخرحين دونا قرواغو وامدك محان كي رادا يميراها كلابا ان في جنان اولهان او اندار دار اولهان قرواغ ننكا أن لقرنين قبدا أن لقرنين ويلك أن لقرنين وضيق أن لقرنين هل ويدو إن لويدو عيب ما لكن إن انت كحشوته قفكا صوماليقا هيا الدرس كان نقضيه حد سودكي حاط ودي بيسا انت استرا او بري اديكو كديلو او ددكلو اهله او ديلو تاسا كسيخن اناد ويديسو ولالو اديكا حقد نغه سو بوقتي اما ولالاي حقد نغه سو بوقتي اديكا ان لا ييرادو غرواغا ان اسكا يرالينا مانت وخي كدبايو غروا وحا قرح دعه يا وحا وحا وحايا نين سهما غبر سهما او جوقت ايا كانت غبداس يا لما يقانو لكن هدره درس وايا له ولا درس عصب ماها اسكا الهالي غرواغا يانو يانان كوكت سومين غرواغا هديا ليرا انت كدب وحا سو هاري شعب شباب ما تواتغي ابسدي سوا دماتي ددك سوماليت لكن ددك اسكو ميد ميدا لا يابا ولي انو سي عبسناي war wax laga cabsada meesha ma yaalaan wacyiga culimadeena maanta waa maqleysa diinta waxay ka dhaadeen horena waa u sheegeen waa ku cilciliyeen wuliba diintu waxa ay ka qabto nimankan diintu waa naga xadeen waa ka soo xishnaa hadda abwaanki gabi abwaan sahal waad maqleysaan abwaanki kala abwaanada oo dhan dadka Soomaaliyeed maanta indhahoodu waa furan yihiin sidaas ay u eegayaan waana hogo tusaaleynayaan meel kasta iyo waxa ay ka yihiin iyo macnaha ay ka leeyihiin mujtamaa dhaxdiisa ay ka leeyihiin hogo tusaaleyntaas aan ku amal falno aan qaadan cabsidana aan iska deyno waxaa soo haray shabaab beesadeenay ku nool yihiin beledkeennay ku nool yihiin dadkeennay ku dhex nool yihiin waana inta aan sheegnay caqliga inay naga khaldaanay ku nool yihiin war aqligeennana aan ka hagaagsanno oo cibaadada suuban iyo laka cabsiga aan aadno iyo waxa ilaahay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam ay ku yiraahdeen aayadaha qur-aanka iyo xadiista aan dhagaysanno way sahlan tahay inaan fahamno nimankan marka waa qodob qodobka labaad beesada aan ka ilaashanno beesada aan ka ilaashanno war beesada aad cabsida u dhibatada cudurdaarka keliya ee dadku ay sheegaan wax waaye nimanku waa na dilayaa waa ka cabsanaynaa nimanku waa na qarxinayaan nimanka ganacsigaygay xidhayaan yaa kuu ballan qaaday beesadii aad dhiibtay qarxa lagu soo sameeyey inaanu ku dilayn xageed heshiiska kula gashay war anugu beesadaana dhiibayaa laakiin dadkayga ehelkayga caruurteyda iskuulka aaday kayga ganacsiga aaday saakay islaan hataaba ma kula ballantay waxaan aad iyo aad u hubaa boqol iyo dhowr iyo laba boqol iyo dhowr iyo labaatankii boqol iyo soddonkii qofood ee hadda noogaga dhimatay saddex iyo labaatankii oktoobar zoobe iyo muxuu ah tacliinta sare irideeda allow alle allow alle allow maxaa ku jiray dad shabaab cabsidiis lacagtiisa u dhiibay ama kuwa ehelkooda ah ay u dhiibeen cabsi oo qaraxaas la qarxiyo lagu soo sameeyey lacagtii la dhiibay qaraxa carra maaha dhulka laga soo qaaday warshado lagu sameeyo oo annagu materiaalka qaraxa laga sameeyo soo saaro ma qabno waa la soo dhoofiyey haddii la soo dhoofiyeyna dollaraa lagu keenay laaluushaa laga soo dhiibay ilaa qof qaadaysa madaa kii soo qaaday kii inta keenay laaluushaa lagu siiyey ku kala xaggow ka soo qaaday kii isku rarakibo isku xirxiray waa la siiyey war ninkii bixiyey lacagtaasoo ama gabadhi bixisahay ilaahay hortiisa maalintaad istaagto maxaad sheegi doontaa waa cabsanayay waa cabsanayay macnaheedu waa maxay aniga ha idilina or dadka soo dil dadkaas kale dil aniga laakiin ha idilin waayo war ma nafaa naf ku doorsoonta xaggee ka furan tahay kuwa lacagaha dhiibaya mar kale waa waaninaynaa waana idin daba soconnaa cudurdaar ma laha cudurdaar ma laha
شبابا العكسي وانا جو الدليل لان جرا دمانت ما ينو ناسك الدليل ينو دتك الدليل نعس نمواي وادبال نمو والدين يران وايمان يران ومحوهاي محوهاي عقيدة إيو محاكرة التوحيد كإي الله قدرة إلهي أو ألقو يري ما نتعد ملاه ساعدنا كم سهور مريسي ساعدنا كتب نعمش وإلهي كير أو تأمين ويداي أودي كان تامعنا هذا دادك الصومالي هذا جوجيا دولدو مردو ويسو بندق دونتا حسابات بدن أو بنجيدا كفرنا أو الشباب العقد اللوغو أرورنا يوال حري تلفنا بدن أو العقد موبايل كاه لسكو حول اللوغو كلا حول يوال حري العقد ملايين أي حسابات كاس تلفنا دا سكو حيران ما أنت عن إذا لعب داي دولة دو ويسو بندق دون تامر دو ولينا ويسو عطا دقال كدقالا الشباب عن كل الجرنائي أف مأهن وفعل هي أدها هي شخصياتك وسي أولكاعة شباب وحسي أغال كسي إنو الشباب العكسين يؤك وعذر دار داس أن شاقنا بحين يو عذر دارك لغا ما أقبال يو كي كوكت سومي كسر مي بانجلة شركات كلالة وقال الآن محوة أديك أغوحينا ولو قدق يا وانا لو شيق يا سانسان كاني ليهين ساني وحسوه قد بيان اسكا إلالي يا ليه اسكا إلالي وقال الآن وحي كرد عددك ولو قدق يا وانا شيق يا لو قسوا بودي مايو سيدة ددك إنه استعمالين وسوقه إنه استعمالين ودكده إنه استعمالين oo guriyeheeni ay u isticmaaleen oo kale ayay bangiyadeeni iyo xawaaladeeni iyo taleefannadeeni iyo waxeen inuu u isticmaaleen laakin waan daba soconaa waa u sheegayna xidi intaan u sheegno mar labaad iyo mar saddexaad ku kadsoonta markaas waa la xisaabtan waayay laakin markii hore waa laga yaba mar in la marsiisto ogaal la'aan iyo faham la'aan inay wax ku dhacaan laakin marka anagoo fahamsan aan fahamsiino وعن كربنا وحي تاي إن آني مرلبات كوكت سومينة كونا سو دقي مينو مانا حيرينو مانا حمينين وحو الشيقي دي ليه وحبان الشيقي نادات كرنا سيداس دراد ديت آيان إذن لا يهي إذن كنا عود كينا إيا محان كورا عقل كينا إيا علاقات كينا إنت با كوكبا إن من كاسي بغال كل قول الجرائي كحبت بس ما آنه كان عقيدة دا أو فكر كأه oo dadka loo sheegayna inaan qaadano culimada dhageysano waxa ay noo sheegayaan aan ku dhaqano kan maaliyadda iyo maamulka lacagta ah ee dadka khubarada ah ee adaa lacagta ka shaqeeyo ayaguna in taladooda iyo waanadooda la qaato ma yeelayno dadka Soomaaliyeed in sidaasi ay argagixiso khawaarij ah u gasho ma yeelayno waxaa intaas dheer oo dadka Soomaaliyeed hadda korna u sheegay haddana ku xilinaya kuna ballan qaadaya qofki Soomaaliga ahay oo shabaab inuu dilo aan kala dagaalanay qof kale oo ogolnahay inuu dilo ma jiro qofki qof dilo shariicada la horgeeyna maalinta weeto nin Soomaaliyeed aaba ah meel jooga ganacsigiisa ag fadhiya ayaa askari dawladda ka tirsan oo 5000 شان كونو شيلن دراديد او ديلي حمر وينه والا ودا اوغيهاي واحري هي شريعهدا لهورغينا وخي شريعهدو اي كا قبطان كا قبنا قفكي قف ديلنا شريعهدو وخي كا قبطو وا غارانينا ما انت ميد عيدن كا كتيرسانايا لديلي وسركال وليبا شيغانايي او بابور انت سو كخيهي ميل فديسيي asugu soo fududeeyay ee la qarxiyay ee intaas oo qof ay nooga dhimatay sarkaal ma aha dhaqtar ma aha askari nooma aha walax kale maxaa magac dawladeed sheeganaya nooma aha sheekh nooma aha midka ka shaqeynaya dadka Soomaaliyeed dhigooda inay daataan waxba isuma dhihin qofka Soomaaliga ee bini aadamka ah ee muslimka ah ilaahay ayaa karaameeyay noloshiisa annaguna inaan karaameyno ayay naga mudayeen aniga markaan xafiiska imiday la dagaalanka khawaarijta maxaa waraay la tacaalida maxaa waraay gaajada iyo abaarta dadka ay waxyeelaysay
iyo maxaan ku raad dalkan meel walba looga dhagan yahay deyn aan kuleenaa la leeyahay deynteedii in maxaan ku raad la xaliyo saddexda muhiimadooda oo qaadana taasay ahayd saddexduba meel faramay dadkii aan har yahabeen u istaagno albaab walba u garacnay waryaanay dhimanayn dadkaana hanna la kaalmeeyo si aan u quudino in qof inta soo baxo xabad isaga dhifto ama waa isdirreedable aan ahayno xabad wiftaha ku dhacda la yiraahdo شباب gadaashiis dagaal lama ogola qabiil qabiil la diriir karaa ma jiro jid gooyooyinka kuwa meelaha ku hayo intaan ka gaarin waa ku sii soconaay waa intaan ka gaarin ayagana qaadicu tariiq sharcada islaamku waxay ka tiri waa la garanayaa culimadeenna waa noo faahfaahiyeen waa noo sheegeen intaasoo janna waa ka sheegnay ma ogolin mid dadka safraya ee soomaaliyeed jidka u taagan ma ogolin mid magac qabiil inta ku soo abaabulo dadka isaga horkeena ee dad badan oo soomaaliyeed ku le'daan ma ogolin qofka soomaaliga dhiiggiisa dadka soomaaliyeed dhiiggooda waa sharaf uu leeyahay qiimo uu leeyahay ma ogolinsina in loo daadsho ninkii dowladdu kuma soo gaarto kuma aragta dhahayow waa lagaa daba imaanayaa lagaa hari maayo qofkii qof dile lagaa hari maayo ilaa la horkeeno sharcadii qaanuunka la horkeeno lagaa hari maayo waxaan leeyahay marka maanta waxaan ku ballannay dadka gobolka banaadir caasimadda deganow garawaa iska ilaaliya haddii gaabis uu dhinaca dowladda ka yimaado oo taleefanadii dowladda iyo ciidamada amniga ay bixiyeen la qaban waayo lagu camal fali waayo ha la soo riboorti gareeyo tallaabaa laga qaadaa qofkii hawshaas qaban waayo ama ciidamada qalabka sida qaybtu doona ha ka ahaadee ee ay khusayso tallaabo cadaa laga qaadayaa laakiin shacabka waxaa marti looga yahay dadweynaha gobolka banaadir ninka socda iyo wiilka socda iyo gabadha socota aan la garanaynin adigu yaad ahayd in la yidhaaho la weydiiyo waa sidaas sida keliya ee nimankaani aan u xaqiijinayno malaayigii biyaha ka guray inay yihiin waa sidaan ku xaqiijin karnaa haddii aan la yidhaaho mar kale iyo mar kale dhammaan waa idin mahadcelinayaa waa idin bogaadinayaa waa idin ammaanayaa doorka aad ka qaadateen dalka iyo dadku inay ammaan helaan oy nabad iyo degganaanshiyo aan ku soo naaloonno aad iyo aad aad u mahadsantihiin maalmihii wacnaana waa soo socdaan waa soo dhow yihiin haddii aan la yidhaah waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu